xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka oo maalmahani ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Shabeelle ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha dhexe. Ujeeddada kulankan ayaa waxa uu ahaa sidii ururada bulshada loogu wacyigelin lahaa ka qayb qaadashada doorashada la filayo in ay ka dhacdo gudaha waddankeena Soomaaliya sanadda 2020 ilaa 2021. Shacabka kasoo qaybgalay kulankan ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen xubnaha sarsare ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Guddigu oo waqti badan ku bixin oo sida dalkan ay uga dhici lahayd doorasho waan ma uun vote ah, laakiin haddana si taas ay u dhacdo waxaa lama huraan ah qodobo badan oo ay ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay diiwaangelinta cod bixiyaasha, oo ay ka mid tahay tirakoob guud oo dalkan la sameeyo. Laakiin haddana waxay u muuqataa dadkan salaan hadda si loo galo one man one vote election waxaa waajib ah xisbiyada inay xarumo ka furtaan maamul goboleedyada heer caasimad, heer tuulo. Laakiin taas ma muuqato. Xisbiyada inta badan waxay xarumo ku leeyihiin magaalada Muqdisho, ilaa hadda soo ma gaarin meelahii laga rabay ama codadka ay ka heli lahaayeen. Soo marka sidee suurtagal ku tahay in doorasho one man one vote election la qabto iyadoo aan ognahay in 2020 already lagu jiro 2021 kana wax yar ay ka harsan tahay? Taas waxaa barbar socdo. Waxaa ognahay si xisbiyada ay codad uga helaan bulshada waxaa waajib ah inay ajendahooda iyo manifestohooda ay ka galaan dadka. Haddana waxaa muuqato maamul goboleedyada qaar inay caqabad ay taas ku yihiin. Hadda haddii aan magacaabo Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay maamul goboleedyada, waxaa jira axsaab iyo odayaal isku dayay inay maxaan ku dhahaa barnaamijyadooda khaasatan waxaa ula jeedaa xisbiyada in ajendahooda bulshada ay usoo bandhigtaan. Waxaa maqlaa xitaa in loo xiray dad bulshada ka tirsan, odayaasha ka tirsan barnaamijkaas isaga. Soo marka sidee suurtagal ku tahay in la caburiyo xisbiyada isku dayay ajendahooda inay ummadda u bandhigtaan, codadkooda ay ka raasinaan dadka, haddiiba ayaga caburin ay kala kulmaan maamul goboleedyada? Soo marka waxaa jeclaan lahaa in xoogaa guddigu uu barnaamijyadaas wax yar nooga iftiimiyo. Dhinaca kale, Khadiijo Cusub Lacali oo qayb ka xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ka jawaabtay su'aalihii ay weydiiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe. Madaxweynaha jira, qolo wasiiraha jira, waxaa dhici karto aniga bannaankaas aan ka joogo guddigaana ku ekahay maahine inta dhex tago golaha wasiirada xubin kami ihi ra'yi kama dhiibsan karo, baarlamaankana xubin kami ihi, dowlad goboleedna xubin kami ihi. Laakiin qof walba meel ay dalka kaga jirtaa, qof walba meesheeda laga rabaa inay hawsha iyada loo xilsaaro ay qabato, way jiraan. Waa runta is-afgarad waa jiraa, laakiin ma waxaan leenaa kaas iyadoon la xalinin ma isdiyaarinayno. Waa isdiyaarinaynaa, iyadana rajadeena waxay tahay inay madaxdeedu gartaan inay maaragtay ay isugu dulqaataan danta ummadda Soomaaliyeed, isku yimaadaan si ay uga wada shaqeeyaan dantaas. Waxaan rajaynaynaa inay Jubbaland tagto doorashada, Puntland tagto, maxaa yeelay waa dad Soomaaliyeed, waxay ka mid yihiin qaranka Soomaaliyeed, xuquuqda ay dadka kale leeyihiin inay doorashada ka qayb galaan rabnaa. Insha Allahna waa la gaari doonaa in laga qayb galo, maaha inaan ka niyad jabno. Siyaasadda sharciga soo baxay Khamiistii madaxweynaha uu saxiixay, adduunka sharciga lagu kala dambeeyaa, ani maxay ila taa laguma kala dambeeyo. Sharcigaas waqti uu soo maray, marxalada uu soo maray, wuxuu soo maray golayaal kala duwan, shacabka waa lagala soo tashtay, ilaa heer waa lagala soo tashtay. Guddiga ugu dambeeya hadda sameynaya waxaan ognahay inay imaadeen Hir Shabeelle, inay imaadeen ay dadkii la soo tashteen. Intaan meesha fadhida waxaa dhici karto maanta haddaan dhahno hal shay kulligeena isku raacin inaan isku wada raaci weyn, laakiin meeshii loo badan yahay la aadaaya, meeshii danta ku jirtaa la aadaaya. Waxaa sheegaysoo dhan wax jira waay, laakiin waxaan rajaynaynaa intaysa doorashada dhicin kulligood qof walba midkay ku shaqada leedahay inay xaliso oo laga heshiiyo. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, Star TV, magaalada Jowhar.